wasaaradda boosaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliland ayaa maanta markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ku qabatay xuska maalinta boosada dunida. Munaasabaddani oo si weyn loo soo gaasimay ayaa lagu qabtay barxadda ka horreysa wasaaradda ee lagu qabtay xuska 18 May, waxaana ka soo qayb galay shirkadaha ka shaqeeya dhinaca boosada, mas-uuliyiin, haween, shaqaale iyo maamulka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo hurkacayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis oo ku hadlayay afka magaca shirkadda socdaal Bari iyo Galbeed. Waxaan ka warramay adeegyada kala duwan ee shirkadoodu ay qabato, isagoo sheegay in markii ugu horreysay ay soo kordhiyeen adeega ay ugu talagaleen macaamiishooda oo daabulaya xamuulka, isla markaasina qaadi doona inta u dhaxaysa kilo ilaa container. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisi: Koley, shirkaddu waxay u qabataa waddanka adeego aad u fara badan oo haday noqoto qaybta rakaabka, haday noqoto qaybta dalxiiska iyo gobollada, haday noqoto alaamisalaama xamed xagga boosaha oo maanta alaabta markaad argeysa kadaysa aad u diri kartid laascaanood, aad u diri kartid ceerigaaba, aad u diri karaysid burco, aad u diri kartid boorama, aad u diri kartid wajaale. Intaas buu adeegyada aan bixinno. Sidoo kale maanta bandhigan waxaan kaga qayb qaadanaynay maanta xuska adeega cusuban soo kordhinay, kaasoo ah in alaabaha la dirayo ama aad Hargeysa ka dirso si casriya ama tiknolojiyada lagu dirayo. Tusaale ahaan, maanta Hargeysa ka dirayso in electronic SMS aan ku soconayno ama message oo qofkii alaabta aad u dirtay macmiilka gaarisa ay sug, macmiilkii alaabta markuu gaaro isagoo aan xaafadiisi iska fadhiya, labana alaab baa ku taala Bariga Galbeed macmiil soo doono. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Baaska oo ahaa mas-uul ku hadlaya afka shirkadda Zacaada. Waxaanu Cabdirashiid ka sheekeeyay xuska maalinta boosada dunida isagoo ka warramay adeegyada kala duwan ee shirkad ahaan ay qabtaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisi: Zacaada waxa ay focus ka saartay ama ay taageeraysay in dhammaan gobollada Soomaaliland iyo Bari ilaa Galbeed ay gaadho adeegyadu gaadho oo bulshadu ay si fudud isugu safarto oo qofku saacad ku arko iyo waqti ku-aal uu ku gaadho halkii uu doonayay. Ilaahay xamdigiisa si fudud ayuu noo suura gashay iskaashiga shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo gaadiidkeeda oo wuxuuba ay nidaamsan yihiin baa waxay sabtay in guud ahaan dalka aanu ku furkarayno oo ilaa Boorama Galbeedka iyo ilaa Ceergaabo iyo Laascaanood shirkadda Zacaada way ka hawlgashaa, way ka shaqaysaa, si fududna way u gaarsaa dadka. Waxa ay ka kooban tahay shirkadda Zacaada 3 qaybood: waa qaybta dadweynaha ee sida caadiga ah ee safarada ee dadweynaha, qaybta alaabooyinka ama bakaar googa, iyo qaybta dalxiiska oo bulshada aan gaarsiino ciddii dalxiis goobaha dalxiiska ee Soomaaliland. Dadku aanu si gaar ah iyo waqti go-an iyo gaadiid gaar ah oo aanu u asayn garaynay ama u qorsheynay in dalxiiska si dadka dibadda looga imanaya ee reer Soomaaliland iyo dadka qurbajooga ahiba ay u ogaadaan goobaheena dalxiis gaadiid ku habboon oo gaar u ah dalxiiska ayay shirkaddu diyaar garaysay oo aanu ku qaadnaa dadweynaha iyo ciidda dalxiisaysa. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda boosada ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta boosada dunida. Annaguna loo raacayna street numberka waxa weeyaan boosta saarno sanduuqi lambarkiisii si taasi ay u hirgasho. Dhowaan waxaan waxa weeyaan nagii dowladda hoose insha Allah sii gabagabayn doonaa mashruucii addressing-ka ahaa ee GPLJ ee ku jira UN Habitat-ku ay waday wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Insha Allah wayna ku geli doontaa waxa weeyaan mashruuca sidii waxa weeyaan uga qayb geli lahayd, waxa weeyaan una hirgelin lahayd wasaaradda isgaarsiinta. Dabcan duba habeen badan baa lagu sameeyey. Waxaan halkan doonayaa inaan mar hore, mar labaad, mar saddexaad uga mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee waxa weeye markii uu xilka qabtay adeegii ugu horreeyey ku dhawaaqay ee ahayd inuu la hirgeliyo adeega boosaha iyo isgaarsiinta. Boostu waxay qaadaa, waxaan email qaadahay, waxay qaadaa, waxaanad Facebook geli karahay, waxay qaadaa, waxaanad WhatsApp iyo social media meel kale toona aanad ku diri karay bay boostu qaadaa. Boostu waxa weeye adeeg jiri doona inta bini'aadan jiro, kolbaha la casriyeeyo, waana adeegyada amba waxyaabaha la yidhaaho miiniska wax laysugu gudbiyo waa shayga ugu sikiyoosan weeye marka la eego xogaha la isweydaarsado amba documentska la isweydaarsado. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha yaryar ee gaarkii in iminka u beddelmeen xagga technologyga iyo ICT
jira laakiin adeegii guud ee laysku gudbin jiray waxyaabihii guud ee boosta laysku marin jiray sidoodiiba yihiin qof aad invitation card u dirayso, qof aad hambalyo u dirayso, qof aad fariin u dirayso, waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay iminka noqdeen ultimatinode aad ogaan social media aad kula xiriiri karto qofka aad la xiriirisay, hay-adda aad la xiriirisay, jidda aad la xiriirisay. محمد عمر طارق ستار تي في هرقيسة.